waa hal kulan iyo laba qofood oo kaliya balse warar kala duwan ka soo baxay wixii lagu hadlay waxaan ka hadlaa waaritaan wasaaraha xamse cabdi barre iyo safiirka UK kulan shalay ku dhex maray muqdisho ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi barre iyo safiirka UK ee soomaaliya ayaa waxaa ka soo kala baxay kulanka warar kala duwan oo ku turjumay qodobada lagu hadlay kaas ee soo wada saarin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo safiirka UK qoraalka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in kulanka dirid lagu saaray iskaashiga iyo danaha guud ee labada dal arrimaha amniga siyaasadda iyo la dagaalanka al-shabaab doorashooyinka dadweynaha ee dowladda Soomaaliya ka go'antahay in dib loo celiyo xaqa muwaadinka inay doortaan hoggaankooda dhanka kale safiirka UK ee Soomaaliya ayaa qoraal uu ku daawacay bartiis X ku xushay qodobada kala duwan ee xoogga saaraya xiisadda siyaasadeed ee Jubaland iyo baahida loo qabo xal nabadeed wuxuu sheegay xasiloonida iyo midnimada waa furaha mustaqbalka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu kala hadlay ra'iisul wasaaraha xiisad ka jirta Jubaland iyo muhiimadda xal nabadeed xafiiska ra'iisul wasaaraha ma soo hadal qaadin xiisadda Jubaland oo safiirku si cad u xusay halka safiirka UK-na aanu tilmaamin in arrimaha doorashooyinka ee qayb ka ahayn wadahadalka inkastoo ay jiraan farqi u muuqda labada qoraal labada dhinac ayaa isla soo qirtay muhiimadda iskaashiga iyo taageerada UK ee ka go'anta horumarinta Soomaaliya waxaa la isla soo waafaqay muhiimadda xoojinta amniga iyo nabadda kulanka ay ku soo beegmay xilli ee si xoogeysanaya xiisadda siyaasadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya gaar ahaan Jubaland inkastoo dhinacyada ay si kala duwan u soo bandhigeen qodobadii lagu wada hadlay